السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسولو كورساقون شانل وانت وحينو يقدونا وحيابها لغو سكر دي اما وحيابها عصوب اي اولي مدي ويندوز 11 اما ويندوز غارهان فرشن كيسا كوبية طبان او دوان اي سي اوفيشال اهانا وصو دي زي اما اي وغدا واقضي شركة دا مايكروسوفت نمبر كو ويندوز 11 وحيو كدواني هاي فرشن دي هوري حابا نقضان ويندوز 7 ويندوز 8 ويندوز 10 وحيابا وكدواني هوا انترفيس كيسا او احمد كلينا سيدو كلانا اد او قروح بدا انترفيس كوا حوغو هوريا تسكي بارك او عرف كان كبلا مجري ايابا سانتر كلا دي تسكي بارك با سانتر كلا كياني سيدو كلا وحلا بدلي اي كانسكي اي واتين ابليكيشن ندا قار كود يوالي با بطن ندا task bar sida start key task view gi waxyaabaha soo dhan badna wal gu soo kordhi waxyaabo badan wal gu soo kordhi hadaynu ku horeyno wax la bedelay icon key start ka icon key start button ka ayaa la bedelay sidoo kale waxa la bedelay wax lagu soo wax la bedelay icon key task view ga waxa lagu soo daray widgets ama widgets baa lagu soo daray waxyaabaha kale lagu soo daray waxa kamida to do oo software add aan ugu helaya oo islan eegi doono dan korreyno in ka bilowno start menu ga ama start ka start ka markaad click siiso waxaad aragtaa halkan qaabka ay uga soo baxayaan start screen kan ama daaqadan start ka ama start menu ga iyo windows 10 ku in aad kala duwan yihiin sidoo kale hadaan ka bilowno windows 11 waxa wata shay kasta animation buu leeyahay ama animation speed buu leeyahay oo markaan imka start ka click siiyo ama start button ka hoos buu ka soo galay ama animation yar ayaa buu soo galayaan daaqadan start screen ku ay ku soo galaysaa ama start menu den waxa aragtaa in ay u qayb in ay ka duwan yihiin completely u ka duwan yahay qaabkii uu Windows 10 ku u eeka abisku qaabkii u habaysan yihiin sidoo kale qaybtan hoose waxaan ugu soo daray recommendation ama waxyaabaha ugu dambeeyay isticmaalaysay oo si rafuud ah noo soo kicin karto power button kiba meeshii laga bedelay hadan ku horeyno qaybtan abiska waxa aragtaa halkan abiska baynu ugu jira hadaad scroll gareyso wixii abi kugu jira buu hoos u wadayaa oo dalka ka arki karaa sidoo kale dad all abis tiraahdo dhammaan software-ada kugu jira buu soo saaraya isagoo habaynaya alphabetically waa kuwa dhammaantood haddii doonaa sid mid gaarana ama mid xaraf gaar ah ama xaraf gaar ina tagtana mid ka mid ah xarfahan aad click siinaysa dabadeedna waxa uu soo baxay dhammaan xarfihii kabacna n oo kala taabanaysa wuxuu ku keenayaa qaybta enter oo ka qaybta enter wax n ka kaca waxa inagu jira notepad oo kaliya waa windows fresh oo aan haddon ku shubay in computer-kan back man oranaya sidoo kale waxyaabaha wata wax kamida qaybta yar waxa uu ku wata laba button ama button yar buu ku wata oo ka scroll gareyn karaso ama ka dhex mushaax karaso software-ka ama apps-ka hadii farabadan yihiin halkan ayaa baad ka dhex mushaax karaa okay qaybtan hoose wuxuu kugu soo diray recommendation ama recommended things ama shayadii ama file-al ha noqdaan ama folder ha noqdaan waxyaabihii ugu dambeeyay isticmaalaysay buu halkan ku soo gelin doonaa si yaro fudud halkan uga soo kaceyso waxa kale oo wato ama waxyaabaha cusub ee uu leeyahay waxa ka mid ah buttonki power buttonka iyo waxa isku meel ahaan jiray buttonadan sign out log iyo buttonada sida shutdown restart sleep dhinacan ayaabi ku dooni jireen hadda waa la kala qaaday laba meelood bal kale kii power button kan faan keenay waa kana shutdown koodan karsa sleep aad koodan karsa sidoo kale dhinacna waxa la geeyay buttonadii user ka lagu controlay sida sign out iyo log iyo kuwa intaas waxa ku dheer shay kasto aad soo furto ama software kasto aad soo furto ama daaqad kasto aad soo furto hareeraha waxa uu ku yeeshay rounded corners ama cornerayaashu waa rounded interface kuma weli wadnaa taas waa buttonka marka startka ama start menu uu eegayay hadaynu ka gudubno search kan u gudubno search ku isagu wax badan ki hore kama duwana balse ki hore halkan ayaabo oo li jiray line dheer oo search aad ka search kari karso halka kan markaad click siiso ku isagu animation wata uu ku soo galayo ka badina aad halkan marka ku qorso waxaad search kareynaysid su'aalaha weird oo kale ka badina aad arkaysid marka software wixii uu ku soo saaray wax badan kama duwana kaasi balse waxa wax badan laga bedelay waa buttonkan task view-ga isagoo la bedelay qaabka uu ka ama icon-kiisi sidoo kale markaad click siisana aad arkaysaa halkan aad ka samayn karto virtual desktop-is ama desktop cusub oo aad ka samayn karto sidoo kale aad ka maamul karto ama ka dhex jibaax karto desktop-yadaada ama hadii aad samayso tusaale ahaan shay soo furto folder-kan aan soo furnay sidoo kale waxaan soo furnay ka soo qaadba
weird baan soo furanay baan soo qaar. Haddaynu tagno markaa intaan labadaba dhahno minimize, haddaynu tagno muxuu ahaa task view-ga, waxaad aragtaa labada software, labada shay ee hadda ii furan, daaqada labadaasa iga furan. Haddaan daaqadan kala tagan desktopkan labaadna waxba igama furan. Marka task view-gu wax badan oo saasi badan kama duwanaa key Windows 10-ka marka laga reebo qaabka uu soo saaray software-rada ku furan oo aad u qurux badan, aad bay u qurux badan yihiin. Windows 11 qurux badan baa u leeyimid, aad buu qurux badan yahay, run ahaantii waan ka helay. Okay. Intaa waxaan ku xigsiinannaa Edge-ka ama File Explorer-ka iyo Edge-ka iyo Microsoft Store-ka wax badan kama duwana kuwii hore. Marka laga reebo in la bedelo iconiskii ku jiray software-da, taana gaar baan arki doonaa, laakiin waxa aad cajiib u ah software-kan oo ah Microsoft ama MS To-Do. Waad ku qori karto To-Do list-igaaga, waxyaabaha aad maalintaa To-Do list ahaan u qoranayso. Haddaan soo furno software-ka, waxaad arkaysaa halkan waxaad ku qoran kartaa maalintaada, waxyaabaha aad maalintaa qorshaysay ama maalin kaleba aad qorshaysatay. Haddaan idhahdo markaa halkan bartan hoose wuxuu ku soo saaray line iska meel ay ku qorantahay Add task do you today. Maanta waxyaabihii aad yani ay tahay inaad qabato kale aad gashanaysaa ama task iskaad maanta doonaysa. Tusaale ahaan, video baad diyaarinaysaa, video about Windows 11 new features. Enter baad siinaysaa, kabacdina kugu soo daraya. Wuxuu aad ugu dhow yahay software ee cidii isticmaashaba isticmaashay loo yaqaano Focus to do, oo isna lagu qorto taskiska oo aad kan ugu dhow. Sidoo kale waxyaabaha taskiskaad maalinta qabanayso dhan, reading a book, sidoo kale editing commercial video. Inter baad siinaysaa, kabacdina waxyaabaha maalinta qabanaysay buu bartan ku soo dhigaya. Sidoo kale task cusub baad ka bilaaban kartaa, new task. Kani waxay ahay today ama my day. Taskiska hadaad tagto waxaad arkaysaa today maalintaasa iyo wixii complete dhamaysay. Sidoo kale hadaad tidhaahdo add new task ood u bixiso title, tusaale ahaan tomorrow, oo aynu dhahno aan galno, aynu task soo gelino. Tusaale ahaan waxaan soo gelinaa waxa soo qaad reading a book baan isna soo geliyay, writing a CV, intaasaa baan qoray. Kabacdina waxaan haystaa task tomorrow aan ku qor ula baxay. Sidoo kale waxaan haystaa untitled task, midina waxba igu jirin. Sidoo kale waxaan haystaa hadaan task iska tago taskiskii maanta oo today ah, wixii today ah kusoo dhigaya. Blank hadaad tagto ama qaybta blanka tagto waxaad arkaysaa taskiskii ama waxyaabihii ay ahayd inaad maalintan qabato. Software-kan waxaa rajeynaya inaad ku shuban karto Windows 10-kana oo aad MS Store-ka kala soo dayi karto. Muuqaal gaar ah nooga samayn doona isaga, balse horta waa software-rada cajaaibka ah ee ay ku soo dareen. Ha ahaado software yaro iska simple, laakiin aad buu fiican yahay. Waxa kale oo aan soo dhaafay oo isna cajaaib ah widgets-ka. Batan waxay ku soo dareen cusub oo widgets. Windows 10 update-kii ugu dambeeyay bay ku soo dari jireen, balse imika waxay button caadi ayaabay soo raaciyeen Windows 11-ka. Aad click siiso, waxaa lagaaga soo baxaya time-ka, location-ka, weather-ka, waxyaabaha maalinta top stories-ka, waxyaabahaasoo dhan buu soo saaraya, news-ka, waxyaabahaasoo dhan buu soo saaraya, waxyaabahaasoo dhan ayaa buu soo saaraya. Marka button-ka widget-kana waa ay ku soo dareen. Okay. Oo weliba animation wata. Markaan click siiyo, waxaad aragtaa inuu si animate garaysan oo yaro qurux badan uu soo galayo. Waxyaabaha kale cajaaibka ee Windows 11 la yimiday waxaa ka mid ah iconiskii bay aad wax badan uga bedeleen oo kuwa indhaha soo jiidanaya bay ka dhigeen. Haddaan File Explorer-ka soo furo, waxaad aragtaa halkan icons badan oo cusub inay nagu jiraan oo inagu cusub. Desktop-kii bay iconkiisii bedeleen, downloads-kii bay bedeleen, documents-kii, pictures-kii, music-kii, videos-kii, dhammaan iconskii way bedeleen. Icons badan oo kale cusubna way ku soo dareen. Oo tusaale ahaan, haddaynu tagno desktop-ka oo aynu nidhaahno folder cusub noo sameeba, new folder aynu nidhaahno, oon right click folder-kan idhaahdo, kabacdina aan properties idhaahdo si aan iconkii soo bedelo, oon customize idhaahdo, kabacdina change icon aan idhaahdo, halkan waxaad aragtaa icon badan oo ku cusub oon awal hore ugu jiri jirin.
haddaan sanadna fikirgareeyo ama aan sanad dhex socdo, waxaad aragtaa icons badan oo halkan inoogu jira. Waxaa inaan bedelaaban doonayaa oo aan iconka ka dhigaba canva, dib u soo celi xoogaa. Doonaya inaan ka dhigo kanaaban doonaya, kabacdina waxaan odhanayaa OK, apply, OK. Kabacdina folderkii muxuu iconkiisa ku bedelay qaabkaas, ama folder, kani waa folder. Waxaan se laakiin bedelay iconkiisi. Marka icons badan oo cusubna Windows 10, Windows 11 way kusoo dareen. Xataa iconka waxay bedeleen software badan oo ay kamid yihiin notepad. Hadaan iga tago searchka, kabacdina notepad aan ku qoro, notepad iconkiisi qaabkan ayaa bay ka dhigeen. Qaabkan markii hore ma uusan ahaan jirin. Feature-ka cajiibka ah ee uu wato Windows 11 ee aan u dambeysiiyey waxa weeyaan snapping, ama markaad doonayso inaad isticmaasho Windows fara badan. Haddaan waxaan soo furay File Explorer-ka, markaan dhaahdo Restore Down, awel Restore Down markaad tiraahdaad click siiso, Restore Down buu samayn jiray. Balse imika haddaan mouse-ka dul geeyo, wuxuu kuu soo saarayaa options-kan oo snapping-kii ah. Tusaale ahaan, saddex software ama laba software inaad aad mar wada isticmaashaa doonaysaa. Waxaan taabanayaa kasoo qaadba, kan waxaan doonayaa inaan shaashada dhinac cirifka ka dhigo File Explorer-ka. Waan dul geynayaa buttonkan maximize-ka ama restore down ba isagoo ah, ama isagoo restore down. Waxaan dul geeyo, waxa uu soo saarayaa options-kan. Tusaale ahaan, waxaan doonayaa inaan cirifka ka dhigo, click baan siinayaa, cirifkaas u geynayaa. Then wuxuu kuu soo saarayaa software-yada kale ee kuu furan. Shaashadaadii labaad u qaybisay, dhinacan waxaan kaaga dhigay File Explorer, dhinacan kale waxaan kaaga dhigaa buu qoranayaa. Wixii kale markaa kuu furnaa buu soo saarayaa. Tusaale ahaan, waxaan doonayaa MS To-Do. Mayni waxaan doonayaa intaan ku noqdo inaan xageer hoose oo aan ka dhigo, click baan siinayaa, qaybta hoose ku dhigay. Haddana wuxuu kusoo saaraya software-yada kale kuu furan, click baan siinayaa OK, snow OK. Marka waxyaabaha cajaayibka kusoo dareen waxaa kamid snapping-ka. Kaliya mouse-ka dul geynaysa, markaad dul geyso wuxuu kuu soo saarayaa markaa options-kan faraha badan leh. Waxaa dhexdo kale aan doortay, button-kii muxuu geeyey? Waxa uu geeyey kii aan doortay oo ah weird-ka. Marka waxyaaba badan buu la yimiday, ha ugu badnaa taa snapping-ku ha ugu muhiimsanaato ama ha ugu cajaa'ibsanaatabay. Sidoo kale interface-kiina wax badan ayaa laga bedelay. Sidoo kale software-rada oo dhan ama yacni shay kastood soo kiciso corner-iskiisa, window kasta corner-iskiisa waxa uu ka dhigay rounded, ama mid soo xoodan halkii ay hore ka ahayd mid ama uu ka ahaan jiray mid aan rounded ahayn oo rectangle caadi uu ka ahaan jiray. Window kasta waayahay. Daaqad kasta ama window kastana marka aad maximize soo kale leedahay ama shay kastana animation buu leeyahay. Tusaale ahaan, marka maximize taan dhahdo animation ayuu ku sameynayaa maximize-ka. Animation buu restore down ku sameynayaa. Animation buu ku sameynayaa snapping-ka. Intaa waxaan raacinayna in wax ka bedelno team-ka iyo colors-ka. Dark team oo kale aan kusoo darsan. Desktop-ka tagaysaa, right click baan odhanayaa, personalize baan odhanayaa. Markaan personalize dhahdo, waxyaabaha aad aragto qaybtan background-ka waxay isaga mid yihiin Windows 10-kii oo picture baad ka dhigan kartaa background-kaaga. Tusaale ahaan, kan oo kale aan ka dhigtay. Kabacdina waxay isbedeli doonaa qaab background-kii yaala desktop-ka oo kaa uu isbedelay. Waxaad ka dhigan kartaa markaa background-ka waxa la waxaa doonto waa isla sidii Windows 10-ka. Welow ay kusoo dareen sawiro qurux badan. Browse baan kartaa sawir computer ku yaala ka dhigan kartaa. Mayna waxaad odhan kartaa solid color baad ka dhigan kartaa, color clear ka dhigan kartaa. Slide show baad ka dhigi kartaa, folder baad soo dooran kartaa, oo desktop-kaaga sawiro socsoconaya ama isdhaafdhaafaya baad ka dhigi kartaa. Waxyaaba badan baad ku samayn kartaa. Hadda kiisii horaan ku celinaya. Waxyaabaha kale ay kusoo dareen waxaa kamid colors-ka hadaad tagto. Colors-ka laftigeega wax badan kama duwanaa, wuxuu ahaa Windows 10-kii. Laakiin haddaan imika light-kan aan ka bedelo oon ka dhigo tusaale ahaan dark oo kale, waxa uu noqon doonaa dark team, sidii dark team oo kale. Oo dhammaan waxay isbedeli doonaan qaabkii uu ekaa, ama shay kastoon soo furo. Haddaan xataa soo furo File Explorer-ka, waxaad arkaysaa in uu dhaag yahay, dhaag inuu yahay oo indhaha u roon ayaad arkaysaa. Taasina wata. Sidoo kale waxaad arkan ka bedeli kartaa taskbarka oo kale. Taskbarka ayaad location-kiisa ka dhigi kartaa lefty ama xaggiisa caadigii, ama waxaad ku dayn kartaaba center-kiisa ayaan ku daynaa hadda. Inahaasi waa waxyaabaha ama inahaasi waa features-ka cusub ee uu la yimiday Windows
11 features kala badan way jiraan balse Windows 11 core spin ka sameyn doona oo aynu soo gelin doono colorsaqoon.com sahada waxaanu isleegi doonaa bal waxyaabaha looga baahan yahay computerka rabto in aad ku shubto Windows 11 hadaynu tagno Microsoft Edge aan soo furno browserka la isticmaalo badanka default ahaan la socda Microsoft ama Microsoft browser koga waxaan ku qoro Windows 10 ama Windows 11 requirement then aan ku dhufto document kan xadaragtaa halkan waxa ku soo saarayaan processorka looga baahan yahay ama hardware requirement weeyaan halkani computerka waxyaabaha looga baahan yahay inuu lahaado processorkiisa ama CPU-giisa ama maskaxdiisu waa inay noqoto 1 GHz marka computerada badankoodu 1 GHz weeyaan laakiin waa inuu waxa ka wanaagsan in 1 GHz uu ka weynaado ama uu ka faasanaado sidoo kale uu lahaado 2 ama wax ka badan oo koorisa sidoo kale uu yahay 64 bit 32 bit kuma shaqeynayo 32 bit kuma shaqeynayo RAM kiisu waa inuu ahaado 4 gig ama 4 GB waa inuu ahaado ama baa waa inuu ka fiican ama uu ka sarreeyo waliba waxa fiican inuu ka sarreeyo waxyaabaha looga baahan yahay waxa kamid ah in storage kiisu ahaado 64 GB laakiin waxa looga baahan yahay storage ka badan inta oo lagu install gareeyo waxyaabaha uu baahan yahay Windows ku sida updates ka iyo features ka cusub ee hadba lagu soo daro graphic card kiisu waa compatible yahay direct 12 sidoo kale waxyaabaha looga baahan yahay waxa kamid ah firmware kiisu waa inuu yahay UEFI waliba secure boot up waa inuu leeyahay TPM ama trusted platform module gaar ahaan version 2 TPM 2 waa inuu yahay display kiisu waa inuu ahaado ugu yaraan 9 inch 9 inch marka computer badankoodu 9 inch way ka weynba 13 inch ba computer badankooda la isticmaalo ugu yar badan kala isticmaalo laakiin 9 inch waa aad u aasaasir weyn marka 9 inch waa inuu ka weynaado computerkaagu ama monitorku waa inuu 9 inch ka weynaado waa inaad haysato internet connection si lagu soo download gareeyo ama si aad u hesho waxyaabaha updates ka iyo waxyaabaha new features ka ama features ka cusub si aad u hesho hadii aad haysato processor 1 GHz oo haysato 4 GB RAM aad haysato storage ka badan 4.6 GB 4.6 qof walba oo haysta SSD ka badan inaad haysato weeyaan oo graphic card ka compatible yahay direct 12 EGS ama direct EGS 12 ama kuwi ka dambeeyba firmware kiisu uu yahay UEFI uu yahay TPM 2 ama version ka TPM 2 uu yahay TPM 2 sidoo kale uu computerka uu ka weyn yahay 9 inch internet aad haysato waxaad isticmaali karaysaa Windows 11 muqaal kale ayaa nooga samayn doona qaabka Windows 11 loogu shubto computerka iyo waxyaabaha la inooga baahan yahay balse inta ka horeysa waxaan ku dhaafayaa assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.